hadal qaali ah ku jira heeladaadii marka aad lahayd inay hoogun baa tahay inaad gool lagama oran karo hadal goobay ku haasoodo la dartana ma hadal macayib la afkaaga ka ilaalinaysay ee u jeedinaya ku jirta maxay jeedadaasi waxay ahayd markii anigoo itaalka dadka horta ilaahay inuu ku jecelaystay jeedada geeyaha dhala dadteeda way dambowga markay dambaabeen anigoo gabar shirshoora ah oo weliba gabadh axmed garaad ah oo aan rio iyo dameero iyo waxa xoolo u oqoon u re uu yidhi riyo un baan kaa bixinaya afkayga la waxay noqotay la yaab bay caqliga iga noqotay nama isagoo sidaa u eh ayuu misana yidhi yana wataa marka waxaan isi haddaad tirado dayan qofka ininkaasi inuu gumeed baa tahay dee meeshaasi islaamka ina waa wada dhasha ama qaaran walaalanahoo habra wadaagnahay ama kuwo woogay artiyaaladii ummad badan bugu isku dhexjirtay dee ehel baad ku yadaad ugu dhaado dee gubanimadii waa labaatada markay awoogaa dhalaan ee walaashaa qabaan ee inaadeertaa qabaan dee wixii meeshii dadkii xaqdhowro waa ku jiroodo waa la xaqdhowraayay wada inuu gumeedka waa laga xaqdhowraayay ila markuu wixii walaashaa qaba ama aabbahaa dhalay kusoo galay waa xaqdhowr waaya afkiina dee af laga yaabo ayuu noqdado markuu yidhi adaan herkayaga galasa gof colaadeed buu yidhi ugunta xerada ku hubsan lixdan ay ku gabo tidhido ina gaats lagu darayo garanqaran u weyntay iyona gabow ay weli yaraanta ay jalabku gawsaheeda gawsahu jalabka ay gabmuraan haddaan gurigiina soo tubo miyaydan gaata adiga gaal xidhanadu miyaydan gaata kacayaad iyo quxula ina imaanay hadalkaas way geli waaye markaa inay hogun baa tahay gola lagama oran karo waxaad kaga jawabtan malanaya mataqaanaa walba gashi nima la gowracay iyo mataqaana walba gashi baan ayaan ku iman geli xilo kuma jirowaxaan hore inuu rajuun yahay ragga inuu weynyahay inuu fugcadaayay riyahana cedcedin jiray duugadiisa soo godan iyo rayo xumadaad ku garaanta waaye waxaan idhi waxaan orgigaaga hadhwaa waxabta haysha dheere awrka haarufta lahaa oo isku cunka weyna aqalkii hiisha leeka marka aad hayaantaan aad ku halabaxsan jirtay ahaanta qarbadka u ahay iyo oladoo hudhuilaad gabadhan ha maynaado hoygood waa gabadh qurux badan oo ahayd intaan gaaday inamada iyo gabdhaha aynigaaga waad u garasho roontaada waxaa tahay gabood adag iyo garashaankartideeda iyo meelmarnimadeeda iyo ahalmuceedkeeda dee intaasaa laga helaya lagu garanaya quruxdeedana deetana lagu garanaya quruxdana gargoor hawd iyo gowla lala guma baxday oo dhulkooda adaar guud ahoo gara maala midhiftiray ballig iyo galgaleymaha oo garanuugta iyo cawsh iyo gorayadu daldoonaysa iyo geedahan la shaashayn iyo suuraari diiburay iyo ganyol uxushaata kololay nasiibkaaga iyo kuma gabaabeenka qururna way kugu filan tahay qiimana waa anigaa soo sheegay cambaran wuxuu waa barahoraha dumarka xaqiiqda hadda doon haddii dhaban loo eego iyo haddii aqoonna dee waxaa kaaga filan qof kastoo bini aadan oo sugaan lahaa inay ogun baa tahay ina golo lagama odhan kara hadalkooda ku hasadoo la gartana nabad ran uu doonay qof la odhan karin waa cambaran wux mooyaane inay hogun baa tahay dadku waa gar iyo xalig iyo silsilada la goyn karin gudaha gashoodii iyo guban baad ku hana qaaday hiyaha ugu maraa guriga u hayataan nin ragoo la gowracay baan gashigu isku iman nin ragoo lagoo maxaa ku haray aqoon dee way dhammaysatay waa tahay.